aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in la taliyaha amniga qaranka Chuck Sullivan uu la hadlay dhaxal sugaha Saudiiga Maxamed bin Salman waxana ka wada hadlay Iran iyo talaabooyinka lagu soo afjaray dagaalka Yemen baaqan ayaa yimid kadib markii dhawaan Beijing ay heshiis ku soo celisay xiriirka Saudiiga iyo Iran oo ah quwadda gobolka ugu weyn ee bariga dhexe iyadoo heshiiskaasi uu ahaa mid aan laga qayb gelin Mareykanka wasiirada arrimaha dibadda Iran iyo Saudiiga ayaa toddobaadkii hore ku kulmay magaalada Beijing kadib markii ay ku heshiiyeen inay soo afjaraan khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay muddo sanado badan ah oo cadaawad u dhexaysay taasoo sii hurinaysay colaadaha ka taagan bariga dhexe Mr. Sullivan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salman waxay sidoo kale ka wada hadleen isbeddello ballaadhan oo ku wajahan hoos u dhaca gobolka iyagoo hoos ka xariiqay baahida loo qabo in laga hortago hanjabaadaha Iran iyo meelo kale ayaa aqalka cad bayaan uu soo saaray ku sheegay Saudi Arabia iyo Iran oo ah quwadaha ugu awoodda badan muslimiinta sunniyiinta iyo shiicada waxay sheegeen inay bilaabayaan qabaqaabada dib loogu furayo safaaradaha iyo qunsuliyadaha muddada laba bilood ah ee ku qeexan heshiiskooda Shiinaha. واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها